السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صومالي وعبد الرشيد علي الشيخ محمد وي وعنك الله يا مانتي هل قضب أو كسابسا نمنكي mucaaradka ahaa oo criminal gangiska aan u bixiyey oo 14ka ahaa oo Aljasiira ku xareysnaa iyo labadii Puntland iyo joogay Jubaland oo lagu daray odagii Cabdi Xaashi oo aqalka sare gudoomiyaha ka ahaa oo maanta gudoomiye u doorteen kulu dhawaaqeen ma taqaano inay yihiin ur cusub. Halkaas qodob baan ka hadlayaa. Waxaan markaa qodobkaas uga hadlahayaa afartii jabhadood oo waddankan burburiyey oo qaran dumiska ahaa oo SDF ahaa oo SNM ahaa oo USC ahaa oo SBM ahaa iyo olaga ay doorteen ujeeddaday ka leeyihiin maxay u doorteen Cabdi Xaashi oo wakiilka SNM Xamar u fadhiyey ahaa weligiisba isqarinayay laakiin hadda Ilaahay kashifay iyo nin kaloo afhayeenka ma taqaanaa ah hadda asagu sidii afhayeen USC jabhadii la oran jiray u hadlay oo la yiraahdo Xasan Daahir Aweys, ninkaasna asna waa taabanhaya. Marka labadaas oday Cabdi Xaashi sababkii gudoomiye ugu doorteen iyo Xasan Daahir Aweys oo marka la soo rogal celiyey oo hadda aan dhageystay isagoo sidii u hadlahay oday USC ah oo weliba afhayeenka USC ah oo jabhadahan hadda afarta ila midba USC ah, jabhada US afartan ka mid ah, asagoo afkeeda ku hadlahaya qaabkaas u hadlahaya ayaan asagiina soo dhageystay. Marka halkaas qodob oo labadaas oday aan ku halqabsanayo ayaan caawa ka hadlaya. Waxaan ku hormarahayaa ninka la yiraahdo Xasan Daahir Aweys u hadlay. Sheikh Xasan Daahir Aweys waxaan u maleyn hadalkii ugu dambeeyey asagaan ka hadlay inuu leebari ka hor ahaa baan u maleyn. Waxyaalihii carabkiisa ka dhadhamayey ama ka soo yeryeryey ayuu maanta si fiican u qarxiyay u cadaystay. Awal wuu agmarayay laakiin caawuu si fiican shaatigii iyo qamiiskii cunud u tuurtay oo ula baxay oo u noqday afhayeenka USC. Qaabkan buu hadlay, wuxuu yiri farmaajo, wuxuu yiri niyo waan kula talinahayaa meeshan nimankii Maxamed Siyaab Barre oo 20 sano madaxweynaha ahaa iyo ciidankiisa xoogga badnaa oo weliba ay ku daabnaayeen qolo hawiya oo meesha ciidankiisa xagga nabad sugidda meeshuu ku jooga Fahad Yaasiinna waxaa u joogay nin la yiraahdo Axmed Saleeban Dafle oo dhulbahanta ah oo nin Qatar ahaa. Ninkaasuna hadda waana ka qabiil badan yahay Fahad Yaasiin, waana ka ciidanku xoog badan yahay oo nabad sugidda Soomaaliya iyo nimanka hadda u xukumo oo nisa la dhaho Fahad Yaasiin waxaa xoog badan nabad sugidii Soomaaliya oo Axmed Saleeban Dafle xukumi jiray. Marka waxaa la diray USC, waxaa la diray nimankii daarood oo isugu jira mataqaan SDF oo majeerteen iyo SBM oo ogaadeen ah adiga farmaajan hadda waxaa kula diray USC, waxaa kula diraya mataqaan SDF, waxaa kula diraya SBM, wuxuu ka reebay SNM buu ka reebay marka iyo odagaan Cabdi Xaashi ah wuu ka reebay asagu. Wuxuu ka dhigay inay la dirirahayaan USC iyo SDF iyo SBM inay farmaajo la dirirahayaan ayuu Xasan Daahir Aweys qaabkaas hadalka caawa u dhigay. Horta miduu ka reebay waan ku daraynaayo waa 4 jabhadood oo mar danba boorka laga jafay wey oo waddankan burburiyo qaran dumiska ahaa reer galbeedkuna ay abuureen si qaranka Soomaaliya u dumiyaan jawaasiistan ahaa, welina wax iska bedelay dhaqankoodii male. Waxa weeye marka ninkan Sheikh Xasan Daahir Aweys wuxuu yiri daabka wuxuu ka soo qaaday markuu leeyahay daabab hawiyada daabab buu ka watay Maxamed Siyaab Barre waxaana uma tarin ee way carareen markii xabadii bilaabatay. Wuxuu ka soo qaatay Cabdul Qaasim Salaad Xasan oo Siyaab Barre wasiir u ahaa iyo jananka hadda dhiman jiray Allah una xariistay la oran jiray Maxamed Nuur Galaad. Labadaasuba waxay hawiye ahaayeen buu yiri, waxayna ahaayeen daab ma taqaana uu ka wato hawiye Maxamed Siyaab Barre waxaana uma tarin.
طبعا وحو كولا اس بي اف رجبو كوتي يا مشارتين محمد سياب بحر قولا اس بي ام رجبو كوتي اوغادين ساسو كولا قولا اس اس ان ام او اساق ان قارب كوت كولا او لشقيني وحي مركا دابكا و اسوغو او مغ عدر اني داب اهاين وحو او مترنا وا كلا عارين بو ان اولي بو وحي انو مركي حمد دي احد اي بلاواتي سندي مركي بلاواتي 1999 ديسمبر 31 jilban joogay talaadan xamar soo galo waxa igu horyeeyay buudiska ugu horeeyay oo aan arkay saraakiisho caruurtood iyo naagoodi la qaxaysa oo Soomaaliyeed ayaan arkay oo igu horyeeyay marka adigana sida hadda kuwan joogo ku dagaalamay inuu walba caruurtiisa iyo xaaskiisa la cararayo marka xabadu bilaabato meeshan xamarna hawiya u badan ee hawiyu hadda xamar maxamed sabar ka saareedna hadda adigu ku daahay maayaan farmaajo adiga taadu waxay ba jirtaa 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano 20 sano midii jirtay maxamed sabar bahawiya ma taqaana xamar ka ayri marka hays ceebena waxaan ku dheelnay xunka iska dhiba iska qarar marka waa Sheikh Hassan Daahir oo wees hadaladiisi isagoo ah afayeenka USC oo boorka looga jafay saakay meeshii la yiraahdo xalane iyo saddexdi jabhad oo kale oo saaxiibka ahaayeen qaran dumistana saaxiibku ahaayeen oo SNM iyo aha SDF iyo SBM marka waxaan u jawaabeynaa xas dahar awis baan hadalkiisa ugu jawaabeynaa wuxuu kula warkiisa ku soo gabagabeeyay ilaahay waxaan ka baryaynaa dawladan farmaajo iyo rooble aan wax noo dhaama oo aan dawlad cilmaani ahayn dawlad wadaada allah noo keeno ala barigaas warkiisa soo gabagabeeyo oo uu kala jeedo firqa diimadkiisi xisbu islaam horta shii xas dahar awis xisb islaamkaagi waxa ku soo haray adiga iyo ninkeedo axmedoobe axmedoobana xabsiga jeelku ku weeymaanaya oo kismaanyar ku noqon maayo xalana goor laga soo saaray waa lagu saaray danina waa lagaaga dabakeen asagana labadaba saan kugu sheegay dhowr bari koor xabsiga liinta kugu cabaaya nina Puntland ku noqon maayo nina Jubaland ku noqon maayo haday ku noqdaan maalmo tirsan bay sii joogin labadaba waa laga meesha waa laga cayrin ama qalin baa looga cayrin ama qori baa looga cayrin horta inta ku bishaareyso adan nimankii al-shabaab oo ku dambeysay way ku soo ciirsay igoo ku qowrci rabaad ka soo carartay marka aad ka soo raacday doonta oo dhowr wiil habargeeyay ku soo fagsadeen kadinu wati Hassan Sheikh xabsi ku geeyay wiilad xabsiga aad ka soo hadlaysay horta marka wax firqad diimeed ah oo adiga kugu firqad diimeed ah waxa ka jira xisbi islaam oo xamidooba kaaga soo haray al-shabaab oo isku tihiin khawarijt mabaadiida marka laga hadlana ayagana waxba idin ka dambeyn maayo mar dhowba la daan duuminayo wadankana waa laga saaraya wax la dilay wax xabsi lagu kala ayaga laga dhigaya gobolkoodii baa dhacay ayagana maxaa ku soo haray jabhadihii baan galeynaa horta Hassan Daahir weeso jabhadu saddex maana waa afar oo SNM taada ka reebtay waa ku jirta hadaba marka jabhadihii SDF iyo USC iyo SNM iyo SBM dadkii aasaasay saddex qayb ay u kala jabeen qaar waa dhinteen allah u naxariistaa leena dambigooda in allah caafiyo iyo kii waaridkoodba waa kow inta nool baa laba u sii kala qaybsantay qaar mabdii ka tanaasulay oo ka haray oo hadday ahayn SDF na isaga baxay tusaale ahaan maxamed muuse xirsi oo youtube-ka ku jira oo maal ayaan dhawayd hadlayay oo lahaa waxa la dhahaa ninka la yiraahdo maxamed muuse xirsi baa lay dhahaa konta iyo lixdi ugu horeysay oo SDF aasaasay SDF jabadii la oran jiray oo maxaare aaday baan ka mid ahaa hadda boosaasan ka soo hadlayaa buu yiri Soomaaliya waxaan u sheegayaa Imaaraadka iyo Kenya iyo ajaanibta in la iska celiyo wadanka laga difaacdo farmaajana la taageero waa konta iyo lixdi ugu horeysay oo SDF aasaasay oday weyn oo 80 jir baan ahaa yiri weeye ninka saa u hadlayo oo boosaas hadda fadhiya ana hadda uu ima qalaya adna warkaaga caawan dhageysu uu dhageystay dabcan labadeena buu na maqlahaya horta SDF aad ku xisaabtamayso oo adiga xasdaar weys hadda afayeenka USA u tahay iyo fikirka hadda qabto iyo in hadda USA xamar xabad ka bilowdo horta SDF kula ma qaban waxa ka soo haray Faroole iyo Saciidani iyo niman la yiraahdo Aaron Chan intaas ka soo hartay iyo xabad xabad Facebook iyo uga hadla ma taqaan social media horta halkaasna waxba kama haysatid hadaan ku sii jilciyo marka Cumar Maxamuud bay laf dhabarta ahayd iyo nimanka ugu fara badnaa SDF danina ma raacsana ama farmaajo raacsan yihiin ama farmaajana ma raacsana danina ma raacsana waa isku daawanayaan
لكن وحان كوهبا إن عمر محمود أيسا رعصانين إن يسدين رعصانين وكوهبا لكن فرماشا إن رعصانين مهوبة وأمالين إن رعصانين هنا ودعي كرتا لكن وحان ودين إن عمر محمود الله برهير بحاط إن يسدين رعصانين فرماشا رعصانين بان كدقينا معاكو صهري حاجة وحا تكتا نيون كلي رادة SBM يؤغادين تك وحادو كالا چرأي سامركا لابا قيبوت أجاقنا qayb waa ka baxeen oo hadda asna SBM fikirkoodii la aasaasay June 89kii ma qaban waxa la mid yihiin ninkaas boos ka soo hadlay 18 jirka oo Uusmaan Maxamuud oo ah Maxamuud Maxamed Muuse Xirsi Yusuf Luulu aalay dhaha ninkaas asa laha Soomaaliyeen ugu baaqayay inay raac difaacaan dalkooda oo Imaaraad iyo Kenya ajnabta ka difaacaan farmaajo la taageero ninkaas ay fikirka la qaban SBM waa ka baxeen fikirkoodii SBM hadda waxa ku soo haray odagaan ka tirsan criminal gangiska oo la yiraahdo Professor Gandhi iyo inuu Umar Chas oo Carabaha markii ugu wardambeysay safiir buu ka ahaa la ilaahaa iyo Ahmed Madobe saddexdaas ku soo haray iyo mid baarlamaanka ku jiro oo ma aqaan Maxamed Haashim iyo Dhibalka Haashim oo u doodi jiray markii Cabdullaahi Sanbulow Shamarku amxaarada u dhiibay ninkii la yiraahdo magaciisa qalbi dhagax mid u doodi jiray oo lahaa waxaana gaashaan sare military burcaan ka shaqeyn jiray Maxamed Haashiye ma qaan marna laga sheegay markii asay Umar Sheekh bay dhaba ay qabsadeen 90kii inuu lahaa anuu ilaaha ilaaha bay dhaba maanta aniga way ana ka ilaaha bay dhabo baa laga sheegay anuu ma dhageysana laakiin dad yaqaan ima sa ka sheegay oo bay dhaba kula kulmay asoo leh magaalada bay dhaba ana ilaah ka ninka ilaahnimada sheegtay oo ogaadeen jilbu ogaaday ka garamay laakiin baarlamaanka uu ku jiraa Maxamed Haashiye baa dhaha dhowrkaas qof baa ku soo haray SBM na waad wax SBM la yiraahdo ma jiraan ayada laftigeeda hadaan kuu soo jilciyay Sheikh Xasan Daara Weysow laf dhabarta SBM 89kii June la aasaasay waxay ahaayeen Gabyow oo General Gabyow oo markaa uu wasiirka shaaniga ahaa oo cawliyahana ahaa xuduuda markii Kenya iyo Soomaaliya la kala barana saan kuu sheegay maalinkii dhawada kula hadlayayba ogaadeen kala dheerihiisu sidiisaba waa cawliyahan cawliyahana ugaaskoodii qorane inuu qorane xamar buu kula joogaa asagoo Kenya iyo Imaaraadka in qaranka laga difaaco oo badal la difaacdo diyaar u ah ogaadeen iyo cawliyahan asaas ugu baaqahay Axmed Oomana dhowr sano koor ka soo cararay oo heshiin waayay markuu arkay inuu yahay nin Kenya u shaqeeya maxaa ku soo haray SNM baa ku soo hartay Somali National Movement nimankii Raashid Saxaaq ninka hadda wakiilka u ah waa Cabdi Xaashim Cabdullaahi ninka maanta loo doortay xalane inuu gudoomiye u noqdo afarti jabada boorka laga jafay hadaa marka SNM na saddex bay u kala baxeen sidii jabadii hore qaar waa dhintan Allah u naxariistaan leenahay maxaa ku soo haray intii soo hartay laba u kala jabeen qaar qaranka Soomaaliya hal dib hargeysay ka soo dagaalamayaan hadda oo leeyihiin waxaan weerareynaa Kenyaatiga Kismaayo iyo badii soo haweystay oo barnaamijka SNM waa ka baxeen qaar Muuse Biixi uu ka mid yahay waa ku taagan yihiin SNM toodi qolaasna labaas ay u kala baxeen maxaa ku soo haray hadaan ayagana hoos ku u sii wado laf dhabartu garxajis bay ahaayeen garxajis SNM laf dhabarteedii ama nimanka dagaalamay waxa badal rida waxay ahaayeen garxajis oo ah ciida gale iyo Habar Yunis garxajisna meelay joogaan badal iyo dowladba waxay aaminsan yihiin in badal laga difaaca Kenya iyo Imaaraadkii dalkan laga saaro dekedda barbara Imaaraad laga saaro Kenya Kismaayo laga saaro hormoodkoodii iyo warangalkoodii iyo odayaashoodii iyo caruurtoodii iyo dhalinyaradoodii iyo dumarkoodii ayagoo mid ka maqnay meel caalamka joogaanba Soomaali weyn ayay aaminsan yihiin 18 May iyo waan goosano waa ka tageen waa ka soo noqdeen shaqo kuma laha Habar jeclana soo raacay waxaa soo haray Habar awal iyo hadda waxaa isku haray SNMT oo laftigeedan hadaan hoos ku sii wado Ciise Muuse aan la aqoon caa wuxuu aaminsan yahay waxay ku soo ururaysaa Sacad Muuse ama Reesa Matar iyo waxay SNM ku soo ururaysaa Muuse Biixi Cabdi haye maxaa ku soo haray xasdaar uu soo jabhadii aad maanta afayanka u noqotay USC Soomaa
USC ragii aas aasay xal daaran weysow waa sidii saddex xishoodo kale qaar waa dhinteen allah u naxariisto. Waxaa ugu dambeeyey cali mahdi maxamed iyo waxaa ugu dambeeyey jenaraal maxamed nuur galaal allah u naxariisto. Waxaa kasii horeeyey ninkii murashaday oo la oran jiray wardhigle dowladda sabaran oo jirta oo dhicin buu dhintay. Ninkii aas aasay USC oo looyarka ahaa safaaradda talyaanigana u ahaa abukaataha oo abgaal ismaaciil jimcaale isaguna wuxuu dhintay sagaashankii dowladda sabaran jirta oo dhicin buu dhintay. Afartii rag oo lafdhabarta u ahaa labana maalmaha bilahan bay dhinteen, labana dowladda sabaran jirtay dhinteen, inta noolna labay u kala baxday USC. Qaar hal difaaca badda iyo mataqan imaaraadka laga saaro dekedda boosaasi iyo dekedda berbera iyo oo kasoo noqday arintii USC ka noqday oo soomaali weyn aaminsan iyo qaranka in la dhiso oo qaran dumisnimada kasoo noqday iyo waxay isugu jiraan qaar fikirkii USC wali qaba sida Muuse Suud iyo Laxow. Ragga kasoo noqday oo qarannimo aaminsanna waxaa ka mid a ninkii jaranka ahaa galmuduna ka ahaan jiray madaxweyne aha oo la yiraahdo Cabdi Qaydiid. Marka USC-da adu caaw afhayeenkeeda noqotay adiyo Suud iyo Laxow idima dhaafto iyo Xasan Sheikh iyo ninkii la yiraahdo Sharif Sheikh Axmed waa afartii naas iyo wixii kale oo hadda ka tirsan criminal gangiska oo hawiya kuwa Aljasiire ku jira inta hawiyaan ku darso haddii laysugu kaa daro 15 ma gaarahayaan. USC-da caawa aad u tahay afhayeenka Xasdaar Aweyso oo wadaadnimadaadii iyo qur-aankii iyo diintii aad sheegan jirtay oo awalna aad ka xubsiibatay oo khawaarij u xubsiibatay, siyaasaddii aad shagadoonkaaga ku fashilantay, taatikadii militariga ood ku soo ururtay askari dablaha oo waxba maanta aadan taatika militari askari dablaha aadan ku dhaamin marka inta guuldarre lagu tirayo oo taatika militari kaasoo gaartay, caawa 15 baad ka haysa oo adigu 15 ku tahay 14 kale. Waxaa kuu soo haray farmaajo. Farmaajo wuxuu wataa shacabka Soomaaliyeed, wuxuu wataa international community-ga ama wadamadooda jireen ama kuwa xaan la fadhiya ha noqdeen, wada wax xaan la fadhiyo international community-ga farmaajo raacsan caaw. Maxaa kuu soo haray waa lu weerarahaya oo USC baa ku weerareysa kabahaagaad ka carareysa oo daababka USC oo kugu daaban sida ninkii leh Professor Cali Maxamed Geedi iyo ninkii la yiraahdo safiirka hadda Jabuuti oo la yiraahdo magaciisa muxuu ahaa ninkii Salaad Cali Jeele, labadaa nin ood carab ku dhufatay oo tiri waa daababka daababka mataqaanaa farmaajo oo hawiya hadda sidii daababkii Maxamed Siyaab Barre awtay Salaad Cabdul Qaas Salaad Xasan iyo waxa weeye jenaraal Maxamed Nuur Galaal allah u naxariiste ayaan haddaba waxaan kuu sheegin farmaajo wuxuu la mid yahay Erdogan markii la weeraray ciidanna ma badbaadin, qolo usoo gurmatay oo kale ajaanibina ma badbaadin, shacabkiisii ayaa taangiga isku dhigay. Farmaajo heerkaasu shacabka Soomaalida ka taagan yahay, adiga hadlaya iyo jabhadaha hadda mataqan afhayeenka u tahay oo maanta boorka iska jafo afartii ahaa, haddaad madaxtooyintu qore aad soo qaataan iyo soo kaxaysataan baabuur Xaaji Qamsiina oo aad soo saarateen dhashiike, shacabka baa isukiin dhigaxda ayagoo faramaran oo ka dacasa wata iyo garbasaar ku hubaysan iyo tusbax iyo cimaamad ayay idin hor istaagahayaan, markaasaadina gudbi karin oo iska tegaysaan adinku mataqaanaa ceewoobay oo muraal jabay oo adduunyada meel aad istaagaysaan la arag ayaa guryihiina ku noqonaysaan. Waxaa kuu soo haray labada xabo saddexda xabo oo isleedahay ama hal safaarad ama laba safaarad ba raacsan qoladan xalna hadda ku xareysan oo criminal gangiska ah oo maanta afartii jabal boor ka jafay. Waxaan kuu sheegin dadkaas iyaga ah ood ku xisaabtamayso oo labada safaaradooda waxay aaminsan yihiin oo reer galbeedka shacabku meeshuu aado ayay aadaan reer galbeedku, oo ayaga dimuqraadiyadooda lafdhabarta dimuqraadiyadooda waxay ku salaysan tahay shacabka ayaa iska leh go-aanka.
mar hadday arkaan shacabku inuu farmaajo raacsan yahay asagaas farmaajay ku doofeelayaan, waana sababka hadda ugu doofeysan yihiin. Haddayba ogaan lahaayeen qof farmaajo shacabka jecel yahay kaasay ku doofeyn lahaayeen farmaajaan iska tagbay inay lahaayeen. Taasuna jawaabteedu waa taas, laakiin adigu saas uma garanayso dhaqanka reer galbeedka, aada uma taqaanido, weliga maad imaan. Reer galbeedku waxay isku xukumaan oo xukunka isaga ceyrsadaan oo ku kala adkaadaan shacabka meeshuu u badan yahay, qofkay doortaan. Soomaaliduna meesha ay taagan tahay shacabkeeda, shanta Soomaaliya, kilika shanaad iyo NFD iyo meesha la yiraahdo mataqaanaa Jabuuti iyo Somaliland, intuu farmaajo waxay taagan yihiin. Hadday ay noqoto in qolo jabhadaas urursaday ka hor yimaadaan sidii askartii Turkiga, in shacabku isku dhigaan xaaji qamsiinta, kuwaas taangee wateenbe iyo diyaaradee, kuwaan adinku waxaad ku hubaysan tihiin xaaji qamsiin lasoo saaray ama baredolol ama dhashiike, shacabka isku kii dhigahaya. Marka wax alla wixii shacab Soomaaliya shanta qaara jiray dal iyo dowladba farmaajay taageersan yihiin, Ilaahay baa qalbiga shacabka Soomaaliya farmaajo burcad u mariyay. Markaasay kulli waxay taagan yihiin ar farmaajo iigeey, ar farmaajo iigeey, ar farmaajo iigeey bay meel kasta ka leeyihiin. Halkaasna marka waxaa kaaga maqan cid taageeraysa nimankan, oo nimankan international community-ga oo xalla degan, hal qof iyo hal safar oo taageeraysa ma jiraan. Maxaa kuu soo haray adiga warkaagii intaasaan uga tegay? Waxaan u gudbin sababka ay u doorteen Cabdi Xaashi Cabdulaahi, maxay u doorteen? Intaan idinkaga joogin Soomaaliya, horta Cabdi Xaashi inuu ahaa SNM wakiilka xamar u fadhiya, laba arin, saddex qodob baan idin siinaya, saddex daliil oo indhihiina ku arki kartaan baan idin siinaya. Daliisha koowaad, waxaa taageersan jabhadii SDF inta hadda kasoo horjeeda qarannimo Soomaali idib loo aasaaso oo farool ugu horeeyo oo dani ku xigo ayaa taageersan Cabdi Xaashi, asaguna ayuu taageersan yahay, waa calaamada koowaad. USC waxaa kasoo qaadaa ninkii la oran jiray Arya Kaba, Arya Cabdulaahi Kaba anjinkiisana ugu jira, muxuu magaciisi oo reer Daawud oo wacbuudhan Suudi, Muuse Suudi Yeelaxow, kaasaa Cabdi Xaashi taageersan oo haraagii USC ah, haddana baarlamaanka la dhex fadhiya oo senatka. Arya farmaajo xaw meesha ka qabana siyaab bar adeerkiisa maha muuqatab. Kaasuna Cabdi Xaashi taageersan yahay, asna waa haraagii USC. Maxaad iga haysaan? Inta SBMna saasoo kale waa taageersan yihiin oo baarlamaan ku jirta. Haddaa rata kan Mareexaano Firtaag oo jaajuuska Kenyati ah, awal ahaan jiray jaajuuska Itoobiyaanka iyo Tigreega oo reer diini reer uga sharmaaka, haddaa ku dar Cabdi Xaashi taageersan yahay macalin Firtaag, kaas Firtaag oo reer diini xataa kasoo qaado oo Axmed Mudawar u hadla, iyo wixii kaloo SBM ah oo hadda Axmed iyaguna u hadla oo baarlamaanka jooga, kii Firinbi yeeriye iyo wixii la mid a, waxaasuna waxay taageeraan Cabdi Xaashi. Cabdirashiid Xidig wuxuu taageeraa ninkii la yiraahdo Cabdi Xaashi. Inuu marka ninkan inuu jabhadihii yahay oo SNM inuu wakiil xamar uga yahay iyo Muuse Biixi, taasaad ku garanaysaan. Muuse Biixi isaguna waa isla habar awal, maaqaan inuu Sacad Muuse isla yihiin iyo asagu inuu Ciise Muuse noqono waa gaasaas usii garan maayo. Kole inuu habar awal yahay waa iduu hubaa, Muuse inuu habar awal yahayna waa iduu hubaa, labaduba waa habar awal. Oo marka habar awal haun buu ku raacsan yahay halkan uu safiir uga yahay Muuse Biixi iyo jabhadii SNM Cabdulaahi Xaashi Cabdi. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya waxa weeye, dadkii heeshii saxaaq ahaa ama SNM ahaadeen ama fikirkii SNM hadda weli ha qabeen ama ha kasoo noqdeen ama dadan SNM ah oo shacab ha noqdeen, dhammaantood waxay sheegeen weligiisba inuu ahaa safiir u fadhiya SNM, u fadhiya xamar inuu ahaa weligiisba Cabdulaahi Xaashi. Oo laakiin wadanimada iyo maxamed Cabdi Yuusuf raacitaan ku raaci jiray oo noogu sheekeyn jiray xalane xildhibaan baanay mana geli karo inay ahayd inuu ahaa munaafiq isqarinahaya, ilaahayna muxuu ballan qaaday munaafiqyada inuu kashifo. Qaala tacaala, bal hadda dhegeyso Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo aayaddan qur-aanka dhegeyso, inaad munaafiq tahay ayay caddaynaysaa,
oo laba carab leedahay laba wejin leedahay san hadda koorba u sheegay laba shaatina leedahay maalintiina qof tahay habeenkiina qof tahay quraysh maras inaad tahay qaala tacaala يحذر المنافقون يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون إلهي وحي المنافقين تو وحي كعب سنيا إلهي إنو قرآن كسو دجيو كاسو كشفه وحا أوركو دو كتيرا مكاسا إلهي وحي كوير وحا كتيرا هذا إساقا جاس جاس ربي رسول يدين تكو جاس جاسو ilaah wuu soo dejinayaa aayada qur-aanka leed ku kashifi lahaa markaasaa nebigu masaajka wuxuu yidhi wariyaa istaag adiga munaafiqa baa tahay adna istaag munaafiqa baa tahay adna istaag munaafiqa baa tahay adna istaag munaafiqa baa tahay saxaabadii oo mataqa nebiga raacsanayd marka inay dhintaan u ka baqo qaracan dartiis ayuu ka joojiyey iska aamusay nebiga sal allahu caleyhi waali wasalam marka inaad munaafiq tahaan aayadaas ilaahay noogu sheegay adiga cabdi xaashi cabdullaahi ah cumrigaagiina meel xun buu ku dhammaaday 80 jir 90kii ku socda oo 30 sano xamar fadhiyo ku hayay soomaali baan ahay wadani baan ahay 30ka sano safiirka s b m ahaa s n m ahaa s n m somali national movementi maantana ku soo ururay xalane iyo inuu yidhaahdo 4 jabhadood ayaan guddoomiye u ahay isqabadsii marka aduu haddaa la munaafiq ahayn waxaa isqabadsiisaa xalliima ogolo nin nationalista wadini baana xalan la imo ogola adoo cabdi maxamed cabdis adoo daba socda haddana maantana maxaa tahay adoo xalna ku jira xalli allah la imo ogola adoo dhex fadhiya oo haddana lagu magacaabay guddoomiyaha 4 jabhadood oo qaran dumiska ahaa oo reer galbeedku aas-aaseen oo hubka ay siin jireen oo idaacadda b b c ay u fureen oo haddana mar kale fio ay u fureen 2008-dii markay shariif meesha saarteen lacagahana ay siin jireen lacagiina haddana kenya imaaraadka laydin soo marayo xalan laftigeedana dil rabo ma taqaana ay kash ay idiin dhiibaan ama haddaba olredi kuu dhiibeen boorsa dollar oo kaasha sied qarankaaga u dudumisay adoo 90 sano jira isqabadsii marka xildhibaan baana xalan la imo ogola iyo xalanan ka soo hadlahayaayo qaran dumiskii ma taqaan 4 jabhad baan boor ka jafayo aniga guddoomiye la ii doortayo imaaraad iyo kenyan afhayeen u ahayo musabbixi baan wakiil ka ahayo haye aayaddii ilaahay kugu sheegana waan kugu sheegay maxaa kuu soo haray qolada marka maanta u dooratay guddoomiye maxay kala jeedaan waxay kala jeedaan waagan xamar joogo sarkaalkaaba waxaan la sheegaysan jiray nimankii saraakiisha soomaalida oo nabadsugud ahaa oo hadda uu lahaa axmed salaam badeflaa xukumi uu lahaa rag ka mid aan la sheekaysan jiray marka waxay ii sheegeen waxaa dhihi annaga nabadsugudda safaaradaha cabdirashiid oo safaaradahana la daba dhigaa mar walba safaaradaha oo ajaanibta oo waddanka jooga marka saan u daba socono ayaana la ogaanay kii qofkaan daba soconay ama safiirahaada ama qusulaha ahaadee ayaana ogaanay markuu na ogaado meeshii baan ku noqonaa xaruntii baan ku noqonaa nabadsugudo waxaan sheegnaa inaan kashifanay oo qofkan daba socon inu ogaaday markaa ku kalena ku bedelaya oo waxaa leeyahy qofka hebel waa la ogaaday inuu mataqaan u daba socday safiir hebele hebel oo saacaddan laga bilaabo adugu markaa safiirkaas iyo safaaraddaas dabagal marka waayahan waxay ku qaraabanayeen musharaxiinta madaxweynaha beelaha hawiye oo uu guddoomiyaha u yahay ninka la yidhaahda shariif sheekh axmed xasan sheekhna ku-xigeen u yahay inta kalena hawiye yihiin laguna dhex daray odaygii ogaadeenoo brofesor gandi iyo mid kale ogaadeenoo xalane la yidhahda hebelkaa xalane iyo ninkii sharaafta ahaa hooyadiisna ahayd leesaan raxan weyn oo shariif la oran jiray sakiin oo jaajuuska mataqaana talyaaniga ahaa weligiisna aan ka dhicin mataqaana wax jaga oo mar walba dowlad kasta oo soomaaliya jaga ka haya ila talyaanigaa dhahaya ninkana hanool kugu dara meesha anagu jaajuus noo yahay intaasa ahayd soomaalida kale waxay dhahe marka shariif sakiin iyo labadan ogaadeen waa 3 keliya inteena kale 12 keena keliya hawiyaan nahay soomaalidiin hadda waana baratay qoladan criminal gangiska oo hawiye oo aljasiira ku xaraysan bay soomaalida noo bixiyeena waa inaan marka soomaalida aan indhaheeda mataqaan caro ku shubnaayo waa inaan keenaa nin isaaqahoo habar awalahoo
جبدي اس اس ان ام وكيل حمر هو اهو مدح عروس دي تنجيره اللي يراد عبد حاشي عبد الله مركا انغه حدا waxay rabaan indhaha inay basbas noo mariyaan oo liin dhalan idba inay indhaha liin dhalan noo shwaan bay rabaan laakin ma ka yeelinaad oo yiri doodan ningas oo gabayadiisa iyo mahmaayisa aad aan u jeclay aadna u dhageystay wuxuu yiri dambas iyo dab waan kala qaan buu sanduuq baan ahay anaga hadda Soomaali ah qaran dumiska oo jabhadihi ah ama kuwii hore ha ahaadeen iyo taariikhoodii ama kuwiina hadda iscaleema saarayo hadda boorka saga jafa ay ahaateena anagu jabhadaha qaran dumiska waan naqaanaa luqad ay ku hadlaan waan naqaanaa waxay aaminsiin waan naqaanaa cid aas aastay waan naqaanaa taatikada ay ku shaqeystaan waan naqaanaa markii ay kashifmaan say ma taqaan kalrada iyo shaatiyaasha u bedeshaan waan naqaanaa marka hadda shaatiga aad bedelanaysaan oo hawiyo ku bedelaysaan isaaq iyo habar awal idima shaqeynayso hadaa rabtaan midkan fartaago reer diini u yaarta oo reer uga sharmaake kusoo darsada laftigiisa darabtaan oo waxa dhaadaan mareexan iyo reer diini reer uga sharmaake baa gudoomiye noo ah waxa ma shaqeynayaan ilmaha yar oo 14 jir 13 jir 12 jir xamir jooga baa garanay inaan sheeka soconaysa ahayn oo shacabka Soomaaliyeed yeelayaan waa Soomaalida barnaamijkaas 30 sano ka hor ayay sano qoonin laakiin hadda 30 kan sano ay barteen oo shacabka Soomaaliyeed qaar badan ba waxay aaminsanayeen hadii sabar jabhadu meesha ka ciirsadaan wax fiican bay qabanayaan laakiin 30 sano maxaa ka soo wareegtay inay cirbad inay dub gelin inay cirbad dun gelin waayeen ilaa awl bacaasuusin lagu shaqeysto oo qaranka lagu duminay ahayd raggii arrinta u dirsan markii qarankii dumay say raban bay ka yeelan ayagina hadda qaran ma dhisi karaan awl ba ayagu shaqaalay ahaayeen oo qoladii dumisay ka yeeli mahay qaran in dhiso ilaa awl ba haday raban qaran soo inuu taagnaado reer galbeedku sabar rama dumiyeen laakiin hadafkii sabar loo dumiyay waxay wadankan khayraad ka buuxo oo shidaalka ugu horeeyay iyo macdanta in la iska qaato intii la qaadan karay ilaa December 1920 waa la qaatay inta hartana hadii xuquuq ku qaadan waayaan qal iyo siyaasad inay ku qaataan bay rabaan marka nimankaas aa boorashada awalba iska lahaa haddana waxa boor ka jafahaya waa hal safarad ama laba safarad oo xal ku xareysan waxa hadda marabada aas aasahay oo dhahay mar dambe isku soo noqdo oo hadda xataa laftigeeda reer galbeedkii ka maqan laakiin waxaan u maleeyn hal ama laba haday u bataan kaliya way kuwaasna waxa ka soo horjeeda reer galbeedkii kala ka soo horjeeda oo waliba kuwa shirkadaha shidaalka feermaystay oo la galay contractiga ninka la yiraahdo Xasan Sheekh soo bilaabay farmaajo London taan hadda aan ka soo hadlayo UK kaga feermeeyay jabhadahaas ee waxa la yiraahdo shirkaas reer galbeedka ma ogola wadanka inuu burburo iyo jabhada ma soo noqoto midna ma ogola marka hal iyo labo shirkadahoodii guuldareysteen oo looga adkaaday tartankii London ka dhacay ayaa dabada ka wada mar dambe aasaaseysa kuwaasna waa laga farabaday oo ragii ugu xoog badnaayo aasaasay jabhadaha 78kii ayagiiba hadda loo feermayay shirkadaha contract ee feermaysan iyagii way intii ugu xoog badnayd way kuwa yararka marka waxba qaadi ma hayaan ninkan marka hadafka laga leeyahay marka waa saas anaga shacabkaaba nala ku qaldahayaa qoladii Aljasiiri joogto criminal gangiska ahaa hawiye u bateena mid kale ma taqaan halhor istaajiyo si looga dhigo inay Soomaali dhanka ka kooban yihiin ama jabhadii afartaa ka kooban yihiin maxaa isoo haray marka intaasna Cabdi Xaash ka gudub iyagoona isku soo duuduu marka afarta jabhad oo hadda ay kaga dhawaaqeen meesha la yiraahdo Xalane macnaheedu waxa weeye socon weyn aan orodna weyn waa socon weyn aan orodna muqo qof socon weyn miya ordi kara ilaa inertiga qofka iyo xoogiisu waa intuu ordi karo mar hadduu orod hadduu gabo waxa weeye socod hadduu gabo hadda orod warki ma jiro qof socon ba waay oo socodkii hal tilaabo qaadi waay inuu ordo waxaan loo fadhin waay hadaba marka iyaga milxila waa uu baryay hadda ka horna maray ku shiran Turkiga waxaan ugu mahmahay dawarsato dariiqay ku culowda mahmahadayda haddana aan markale soo celiyo aan boorka ka soo jafaano ayagu boorka ka jafeen jabhadahoodii afarta boorka ka jafeen mahmahadan waxay baxday Soomaaliye waagii Soomaalida taara iyo kum iyo nushilinka iyo halka shil lacag badan ay ahaayeen ka soo qaad adigu 1930kii 40kii 50kii 60kii baa ka soo qaad lacagtuna ay yareed basu loo helo shaqaaluhuna uu yaraa oo nimankan reer galbeedka wadanku masan jiray qofka shaqaala oo iyo iskiribaan iyo darawalka iyo baadka ugu lacag badnaa iyo kan ku gawaayo waagaas marka dadka tuugsada hadii taana la siiyo mid oo mid kale yimaado gurigi ayaa la yeeniyo midba hadda taana qaatay oo taana kale ma hayne bal adigu bisha dambiyey soo noqo
كيبو هبار يا مركا كي تنا قاتي ايو كدب وين وهاب وهبار يا وحلي هي عندها الا كارت ويغا سو هرمري عدي ان تو ان تاك ان تان توك سو تانا سين لهاد ايغا سو هرمري هذا ايغا هذا ملي جبالي افر تابا بور كشفني حدير تان ان ادي لا هادله يا ميدو ميد هبار يا وحلي هي كورونا فايروس مودلو ادو اد كرسي مدخونه اد فرماجه كل ترتنتي iyaga left waa mid bamid habaar iyo mid bamid fayaa goynaya marka waa dawrshato dariiqa ayay ku culowdaa way marka iyaga mid arki kara la arag cuku iyo adiga isku hayaan waxa unta dheer u sii ah hadana qabiil bayna ugu heshiinay oo iyaga left wada hadana qabiil u sii kala baxay qabiilka jilib jilib u sii kala baxaya markay soo gaarta laba ilmo adeera labada madarka isku sii qabsanaya marka wuxuu ila awl ba xaraam bay ku bilowday waxday wax xaraan yihiin waligeed faa'iido lagu ma gaaro iyaguna marka shaleema dhacday tigidkada ay goosteen cid rabta iyo cid dooranaysa iyo jabhada hadda waagii hore jabhada wuxuu socodsiin jiray taageer shacabka hadda Soomaali oo jabhada raba ma jirto oo qaran dumis raba ma jirto shacabkii Soomaali wuxuu indhaha ku hayaa in dakadii boosaas la qaatay shacabkii Soomaali wuxuu indhaha ku hayaa gardafu iyo calulo in la siiyay Israa'iil iyo Masar iyo mataqaana Imaaraad in la siiyay buu indhaha ku hayaa kulligi shanta Soomaali meel joogaanba in dakadii barbara in la siiyay Imaaraad baa shanta Soomaaliye qof walba mataqaan halkaas uu qof walba ka daawanayo wuxuu ku hayaa goorma boosaas iyo gardafu iyo mataqaan barbara iyo jasiirada Socodara oo Ingiriisku Yemen siiyay goorma la soo celin doona Kismaayo badii Soomaaliya ayaa heeg la taagan yahay Soomaali ku banaan baxaysa gurmad qaran la yiraahdo Dr. Ismaaciil Booliyo oo ka yimid mataqaana digil iyo marifla oo ka yimid meeshii dabaruhu degi jireen oo nin dabara ah muxuu dabare meeshii degi jireen oo ku dhashay Xasan aan Sawtar maxay diinsor niga Xasan aan Sawtar waa reed diinsor wey meesha diinsor Xasan aan ku dhashay nin ku dhasho la yiraahdo Dr. Booliyo oo qaran gurmad qaran gudoomiyo ah iyo Soomaalidii Yurub joogto dhan baa hortaagan oo hadda Prime Minister kii maanta la hadlayay ku xigeenkii khadar safarkii labaad oo macnaha wadanimada Soomaaliya oo maanta maxkamaddu ku soo guuleysay ayuu ku wareysanayay maxkamaddii Heeg Netherlands ayuu ku wareysanayay oo khadar oo badii soo dhiciyay barnaamijka ku xigeenka marka shacabkii Soomaaliyeed badda Kismaayo iyo Lamu ayay sii marayaan ayagoo qoryahoodii wata oo Kenyatiga meesha ka ciirsanayaan iyo jawaasiista Kenyatiga la socota iyo mataqaana adigaan Cabdi Xaashi ah iyo adigaan Xasdar Aweys iyo wixii qaran dumis oo dhan waxaa soo dhan Soomaalidu sida dadka inay qaadaan barreban kulligood meel joogaanba marka adinka yaan sida dadkii la idin qaadin oo badan la idin ku darin badan xamar yaan la idin ku darin inta shacabka oo soo yaacaan yaan badal laydin ku darin wax warkiina raba iyo wax maantay dhulkii Soomaaliyeed iyo badii iyo mataqaana qarnimadii Soomaaliya iyo dhulkii Soomaaliya oo Imaaraad iyo mataqaana Kenya loo soo wakiishay tuugoyin adduunyada u soo wakiishan oo shacabkii difaac uga jiro saacadan jabhad baan aasaasnay afartii jabhad baan mataqaana yaan boor ka jafnay cid idin ka dhageysan ma leh oo warka idin ka dhageysanayse yaan laydin dardarin oo badda inta cag laydin ku dilo qashin midkiina yaan badda lagu tuuray wuxuu yiri ninkii la oran jiray ninkii la oran jiray Ismaaciil Mir oo caldhux u gab yahay wuxuu yiri dubahan la dhacbiyo soo fanin kaga duldulin dubahan la dhacay caldhux horo isku dira nimankii reer Sheekh Saxaq ay ogaadeen ayaa gabay tiriyay Ismaaciil Mir oo arahay nin dad isku dirdira oo ninkii Sayid Cabdulla Xasan deen ninkii ku xigay ahaa daraawishta oo nin haliyay ahaa gabaygu carab ka saarsaaran yahay ayaa wuxuu ka yaabo ninkan siduu mataqa muslimka isugu goynayo isugu dirahayo Ismaaciil Mir nin wadaado oo sheekhu ahaa marka ninkan markuu ka yaabo caldhux suu ogaadeen iyo rabar heesh xaqin isugu dir isku dhameeyaan ayuu inta ka yaabo u soo gabiyo wuxuu ku yiri dubaha la dhacbiyo soo fani kaga ma duldulin macnaa soo caldhux gabaygiisi dadka in isku dir rabay soo eber kama dhigin buu yiri hadda markay soo afartii jabhadood oo marka xalna inta maanta galay boorka dib isaga jafay soo dubaha la dhacay anuguna fini soo kagama duulduulin marka waxaa marka aan idiin sheegaynaa
annaga shacabka soomaaliyeed waxaan rabnaa qaran soomaaliyeed oo istaaga oo xuduudaha badda iyo xuduudaha dhulka iyo xuduudaha mataqaan cirka intaba difaaca soo celiya NFD oo hadda NFD inay usoo noqonayso sidii mataqaan Azerbaijan ay Nagorno Karabakh usoo noqotay ayaa waxaa ii muuqda aniga calaamadihii ay ku soo noqon lahayd NFD ba ii muuqato. Kasoo qaad tusaalahaan haddii Kenyatu hadda Iran badda markii laga helo xukunkeeda waxaan weerareynaa Kismaayo iyo mataqaan Bualiya Gedo waxay galahayaan laba abur bay galahayaan laba abur laba abur bay galayaan oo waxaa dhowr jibinaya Soomaalida NFD degan baa dhowr jibinaysa horena waxaa kasoo galaya Soomaalidii oo Soomaaliya joogtay ilaa dhoobley wixii xagga kasoo xiga Soomaaliya ayaa horey kasoo galaya dhabarkana waxaa ka dhowr jibinaya Soomaalida NFD joogta oo ogaadeen ugu horeeyo oo cawda ugu horeeyaan oo cabdal ugu horeeyaan cawlihana laf dhabar u yahay halkaasaa marka NFDna kusoo noqonaysa maxaa ku soo haray Jabuutina waa soo noqonaysa waxaada taa kuleyna oo idin siin karo ninkii la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geel afartii jabhadoodna ma jirto asna gobolkiisa dhacay shacabkii Jabuuti ayaa waxay ku taagan yihiin far iyo laba sun shacabkii Jabuuti oo canfar iyo ciise ah iyo Soomaalidii kale ayaa far iyo laba sun ugu taagano mar dhowba laga cayrinayaa Ismaaciil Cumar Geel Jabuuti marka asagana waxba ka heli maysaan waxba idinkuma tari karo asagaa tiisi nafsi bay ka taaganta isagiiba hadda ma taqaanaa Soomaalida Jabuutiyaanka ahaa ma berri masaada may uu geli doonaa sidii Nicolas Chasesco iyo guri uu geli doonaa bay ka taagantahay kaasna waxba ka heli maysaan ninkii 30 sano qaranka Soomaaliya dilalka u hortaagnana kaasu ahaa jabhadaha afarta ilaa 78 wuxuu taakulayay asaga iyo adeerkiisii ka horreeyay meesha ku wareejiyay ahaayeen Xasan Guule Abtidood asna gobolkiisii waa dhacay waxba idinka maanta idinmu tari karo Soomaalidu marka hadda maanta kulli waa SWL wey kulli Soomaalidu maanta waa SWL kulli waa Cabdullaahi Ciise Maxamuud Soomaalidu kulligood Soomaalidu maanta waa wada Khadar Mahdi Maxamed Guuleed Khadar barnaamijka xogeenka heeg maxkamaddii kasoo dhiciyay badii heeg ayay Soomaalidu la mid tahay Soomaalidu kulli waa farmaajo maanta Soomaalidu kulli waa Maxamed Xuseen Rooble Soomaalidu kulli waa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Soomaalidu kulli waa baarlamaanka Soomaaliya oo qarankii Soomaaliya uu dhismo raba Soomaalidu maanta waa siyaasiyiinta barfasoorada ditoorada taajiriinta Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliya uu soo noqdo aaminsan oo in qarankii dib loo dhiso aaminsan waa odayaasha Soomaaliyeed oo dhaqanka ama hadhaada iimaan dheh ama malaq dheh ama wabar dheh ama garaad dheh ama ugaas dheh ama boqor dheh waka annaga boqorka annaga boqor burhaan wuxuu aaminsan in qarankii la soo celiyo ugaaska mareexan maantaan dhageysanay wuxuu ka hadlayay gedo wuxuu lahaa waxa la wixii Jubbaland ahaa gedii garbaharay baa la soo imaanaya gogol baan u fidinay hal yimaan si Jubbaland la wada leeyahay loo dhisto axmedoobana nama talo yiri khadkaba wuu ka saaray ugaaska mareexanka oo gedo wakaas marka Puntlandina saasoo kale waa la isugu imaanayaa kana waa la cayrinayaa asagana Puntlandina nin cusub baa loo dhiibin Jubbaland garbaharay baa lagu dooran madaxweyne cusub oo horjoogo u ah Jubbaland garoowana nin cusub baa lagu dooran danina waa la cayrin axmedoobana waa la cayrin haddii kale xabsigeeba xasdaar wajliinta kula cabin maxaa soo haray maxaa soo haray laba qolaa soo hartay oo ah majority-ga Soomaalida kow waa dumarka oo hadda waxaad ogtihiin raggii waxba dhammaysay wax maxaan ku raada xabad dhammaysay wax maxaan ku raahdaa chat iyo drugs dhammeeyaan wax maxaan ku raahdaa al-shabaab noqday iyo qaar al-shabaab dilay majority-ga Soomaalidu hadda waa dumarka wey oo hadda 10 gabdhood haddii la istiriyo hal nin baa kusoo hagaagahay maana 10 gabdhood Soomaaliya
markii ragga la keeno hal nin baa garab istaagahay. Marka soomaalidu waa 10 gabdhood iyo hal nin gabigooduba hadda meeshay marayaan. Maxaa soo haray dhalinyarada? Waxaa lagu sheegaa 75, laakiin 5 baa ku sii darma, kaba badi. Soomaalida 180 waa dhalinyaro, waa wax 30 sano ka yar. Dumarka soomaaliyeed waxay rabaan qaran soomaaliyeed in dib loo aasaaso oo qarankii dib loo istaajiyo. Ma rabaan saacadan jabhada boorka laga jafo oo reer galbeed aasaaseen oo qaranka Soomaaliya murbi lagu dumiyo oo camil ah oo jaajuusin ah oo cadaqaatiyal ah oo mataqaana 10 shilin inta la siiyo mise $1 mise $100 aabaha iyo hooyada iyo xaaskii carruur soo laala dhaho. Ma rabaan. Waa dumarka soomaaliyeed. Dhalinyarada soomaaliyeedna ma rabaan qarankoodii ayagu markan ay dhasheen oo ka shaqaysan lahaayeen oo caruur ku dhali lahaayeen badiisi iyo birigiisa hawadiisi in Kenya Imaaraad qaataan iyo ajaanib ayagana la adoonsado. Ma rabaan in qarankooda u dhismo oo dib loo aasaaso ayay rabaan. Oo qaramada adduunka jira iyo dowladaha adduunka kuwa ugu xoog badan ay noqdaan ayay rabaan. Oo ma doonayaan jabhada iyo oday mataqaanaa munaafaqa oo jaajuusa oo $100 siista diintiisa iyo dalkiisa dadkiisa. Waxyaalaha uu adeegsadana ay ka mid tahay qabiil iyo reer hebel oo kaca, war reer hebel oo kaca tol beelaya dhaqankiisu yahay. Dhaqankiisu yahay subaxdii inuu safaaradaha galo gaalada oo $100 ka soo qaato, dhiigiisa inuu jaqo dhiigiisa, dhiig mirad inuu yahay, oo dhiigii aabihiisa hooyadiisa caruurtiisa xaaska inuu cunahayo. Ma rabaan dhalinyaraduna, qaran bay rabaan soomaaliyeed. Anigu markaan 18 sano jiray, anigaan hadlahayo oo Cabdirashe Cali Maxamed ah, markaan 18 sano jiray waxaan ahaa xidigle military ah. 18 sano baan waxaan ahaa xidigle. Markaasaan cabdi ku qosliye shaqadii ugu horeysay markii la ii diray ayaa waxaa la ii diray hub military u soo degay dekadda cusub ee Soomaaliya xamar, dekadda cusub baa waxaa la ciidankan ka xayso hubkaasaa soo raraysaan. Baabuur baa idin imaanaysa waaweyn, waad buuxinaysaan adinkaa xamaliyaalka ah. Marka waxaa isla qaadahay santuuqa aniga iyo wiil nimankan la yiraahdo jirir weyne, waa cid aan u ka dhashay Professor Balxa. Ninkaasi aniga santuuq kuwa qornayn, santuuqa rasaasaasa dhinac buu qabanayay, anigoo xidigtaydii jaabka gashaday oo tuuto qabana dhinac kalean qabanayo. Waanu askarta waa la shaqayn jiray, ma saraakiisha inta xagga fariisoo shaah u yeerta askarta amar siiya mahayn. Hadday xabada bilaabaanna waa la bilaabi jiray, hadday santuuq qaadayaana waa la qaadi jiray, hadday mataqaanaa meel fariisanayn waa la fadhin jiray, iyagaan ka mid ahaan jiray. Marka waxaa diray militarigii askari ka mid ah askari booliisa, waxaa booliskana waftay ninkaas aan sara ooday oo asleeya markaas 70 uu ka weeye, waxaan ku qiyaasay 70 jir meelahaas oo gaashaana sara booliska ayagu nala hubka nala raray rasaasna nala raray. Oday gaashaana sara loo geeyay booliska laba askari markay direen. Markaas wuxuu yiri militarigan Soomaalida ninka wataa laygu yaro wiilkayga yaro caata madow watimi hindiyele oo waxaa soo baxay xidigtiisina jaabka ugu jirto oo tuuta qaba kaliya. Waa salaamo waxay rahay talay. Markaas adigu maxaad ahay saare? Waxaan ahaa ninkan askariga oo askariga kaala diray booliska oo militariga ninka xukumi baan ahay anigu. Duqoslo muxuu wariyaa askari niyo ciyaarta iga daayay, iga da ciyaarta niyo sarkaalka ciidanka xukumi militariga igu yar. Waa guura talay aniga weeye magacayga duufaan baa la dhahaa, xidigla duufaan baa la dhahaa, ciidankan ana xukuma. Marka aniga dhiid baa iga daahaya askarigiigiina waa ila socdaa oo nimankan jirir weyna saduuq ila qaadayay. Marka wuxuu ku yiri war ninkan waa runtiis waa kuu sheegay duufaan baa la dhahaa, waa xidigla duufaan militarigan isagaa wata, xidigtiisa jeebka ugu jirta uu diiday. Xidigtaydaan la soo baxay waa gashaday, mar labaad baan salaamay. Waxaan kuuri talay adigu xidigaha ma bixiside, anigu waa shaqaysan 2 sano 4 bil baan ku jiray kulladda jaalasiyaada, itixaankiina lamaru baan ku baasay kooxdaydiiye. Waxaan ku iri hadda labadan askari aniga igu wareeji, faraha iga qaad, anaa u garqaadahaya, anaa soo maslaxa iigu qoslayan kuu keenaya, aniga ayagoo ku salaamayna hadday ku dhihi waayaan raalli baan ahay, adaan kugu wareejin. Waa yahay la tagbuuyo marka nin qataraaba tahay wiilkaagan yarka, asaga odagan wuxuu la yaaban yahay cunugan yarka oo 18 jira sidee buu xidila ku noqon karo, wuuba la yaaban yahay. Marka wuxuusan ogeyn magacan duufaanka in kulliyadda laiga bixiyey duufaan habartinan dhashay in la yiri buuse war u ahayn kabiirig. Markaan ku tegay socodkii 6 jil aan ka qaaday, aan 3 subax ku tukaday anagoo 18 oo nin kabtan uu hogaaminayo, oo aan kasoo tegay 600 oo nin aan kasoo tegay ayuuse war ihaynin odagan. Labadii askari waa maslaxay, waa barbaryay, iscaafiya ayaa isdhunkanaya u keenay.
waa salaamay waa heshiinay dhahan tani marka waxaan ka wadaa dhalinyarada hadda 18 sano jira oo xamar jooga waxay rabaan anigaan duufaan ah san 18 jirka xidilaha u ahaa inay waddankooda ka shaqeeyaan bay rabaan ma doonayaan odayaal huuraalayaal ah oo qabiil kula dhex wareegaysta oo jabhada kula dhex wareegaysta oo dhiigooda miirta oo safaaradaha gala oo $100 ka soo qaata oo jawaasiisa oo diin islaam shuqul ku lahayn oo wadaniyo shuqul ku lahayn oo dhalinyaro iyo shaqo shuqul ku lahayn oo hooyo laga ooyo shuqul ku lahayn oo gabar la gablamiyo shuqul ku lahayn oo nidaamkii dowladnimo la burburiyo aan shuqul ku lahayn ma rabaan waxay rabaan waxbarasho jaamacadeed waxay rabaan shaqo waxay rabaan inay guursaan caruur dhalaan waxay rabaan magacooda iyo calankooda inay ku faanaan waxay rabaan bini aadamka caalamka in la tartamaan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin shacabka soomaaliyeed waxaan noo ballanaa qarannimada in la dhiso iyo in dalka la difaaco aad iyo aad baa u mahadsan tihiin wasal allahu calaa nabiyina maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu